madaxweynaha muddo fadhiiskiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin aaminsan sidiisaba inuu dalkan fila soomaaliya dhex fadhiyo, haddii ay noqoto inuu ka tago fila soomaaliya ka fursan waayaan inuu waxba ka harin. Marka waa nin ka fikiraya ama jeclaan lahaa hadduu uusan waddanka sii joogi karin oo sidaa sifada sharci darrada ah kusii joogi karin, waa nin jeclaan lahaa dalkan inuu gacanta u geliyo al-shabaab. waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliyat in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoonka dhan ah ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda midowga Afrika iyo shacabka Soomaaliyeed. laakiin innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waqtiga ugu dhammaaday oo dee aan dal iyo dad toona u naxayn oo un danahooga gaarka ah ka shaqeeya har iyo habeenba. Hal arrin waa idin xaqiijina oo ma qabo inaad ka walwashaan: Madeiro oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo BHGCA dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasadorka sii ahaa kasii shaqaynaya wax dhacaya maahan, iyaguna waa garan karaan. Waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda. Sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa gifaab garaynaya. Warqadaha hadda lasoo saaro maanta ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay jabtirkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneed oo wixii uun ma garanaysaa laaluushii uu si yara qaadan jiray waqtiga uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socday kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Oo aan dhihi karo haddiiyaba saacada ahayn maalmo gudahood waxa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran. Sababta aan saas u leeyahay, hoostan ka xariiqaya, maxamed cabdullaahi farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo, sidaasoo kalena ma lahan gataskaas ama in uu aqbalo in la defiid gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci darrada toona ku joogi waayo fila Soomaali uu difaac gareeyo uu isaga holeelo. Taana ma kuma dhiirin karo, ma samayn karo. Taa dhanka doorashadan waa ka quusatiin uu ka joogaa. Marka ninkan suunba isku qarxi doonaa, wuxuun buu ka fikiri doonaa? Hadda ma doonaya inaan dhaho ama detailiskeeda galo A B C D ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahiin khataro aada u ballaara. Haddayaan saacado ahayna maalmo gudahooda, anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa oo aan filayay inay naga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4-3 xisha ah, taa hadday dhici weydo waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno oo dalkan inagu mas-uuliyiin aan u nahay. laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed, inay ogaadaan waxa soconaya iyo dabinada loo maleegaya in xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwanayn, ismiidaamiyaasha suunka inta isku soo xiray isqarxinaya waxba aan ka duwanayn, ee aan dhinac uga soo wada jeesanne, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo yutaankeedu aada u fog yahay kori doono. Amaasantiin. Wasir, waa mahadsan tahay Ismaaciil waaye. Waxaad ka digtay khatar weyn dalka inay kusoo socoto, kuma lihi faahfaahin ka bixi, laakiin ka dowlad ahaan khatartaas soo socoto ma ka tabaabushaysateen oo ma sugaysaan oo maaragtay makiiniyaadkii iyo wixii loo baahnaa in looga hortago ma diyaarsateen shacabka Soomaaliyeedna inay idinku garab istaagaan? Seed maaragtay ula wadaagaysaan khataraha soo socda adoo maasan? Waa mahadsantahay Ismaaciil. Dabcan dalka mas-uuliyadda naga saaran waa ku qasbanahay inaan u diyaar garowno. Waana aaminsannahay inay runtii
أينو دادالي دونا شعبك الصوماليات هذا بس إذا ينو قرب تاقين ينو قرب استاقي دونا دبعا دول النمادة إيو مش هذا اللي جوغان وح يعني دب آدو فرق بدانا يا لغا صومري دادك الصوماليين شو دبدانا وعي قرا كران مانا أقبرا يعني مانا أقولانا يعني سي فضود إنو كلو ميا يعني إنوغونا و حقوقنا وعنا هاي وانا ودي ارجعون طبعا مسؤوليه انا قصر انه ما اسكما داوانين مدحوينها مدحوينها كيس انه مع محمد عبد الله فرماجو وانا من سيدي سبب انه ضل كان في الصومالي دح في اليوم هدي اي نغوته انه كتب في الصومالي وكفر سوى يعني انه وحبك هرب مركوا من كيف فكري ام جعلان لها حدو سودك سي جوي كارين وسيده استفاده عشان الدرجه كسي جوي كارين وان جعلان لها ذلك انه قعدت وقال يا شباب وكفي كريو وحيابها أنا ودن ومليجينا وحواي وكليت إن يسكن عن جودهان شعب كصوماليات وكعدون كلنا وإذا ماذا نبدل على أنت وجوه صوماليا كسوة ده ميدو أفريقيا هي شعب كصوماليات لكن النجاح دين إن هاي مسؤولين الصوماليات وحين لو جد بقول إن شعب كأنه أيام مرن دبنك أما كل عن دبنك إلى الدنيا يعني كواحد وقت جو قلنا ماضي وده عن ضل يدته أنا ونحين وندنه وقعد كشقي هري حبيبه هل رن وعدين حقيقينا وما قبلنا تقول وشان ما دايره وقف كلا جرنا يا رجل وزاري دلك و بي اتش سي دلك سومالي كوسو نغني يا امباسدور كسي كسي شغين يا واحد عيا ماهن ايون وا غرا كران وانا اركي دونتان هدي ين نقوم بس عادها سو سوده ما ما سو سوده شيكدا سو اسك دمانيسا او ين واقف اب غرينيا ورغدا هذا اللي صار ما انت وجيتك اوو مهم سنه وحي تهي كعدون كاسين وكلش حديتها هرجل ويده او دريمان مسؤولين الصوماليين الشعب الصوماليين اي كرتين ضمن كان الولد لا دون ان لو دغو اي كو دحان امده الصوماليات وحنا امسنا هي جبتر كاسي واسك سو حرمه ما دير ان مستقبل كيس كو عياري مدد يريد او كوبنيد او وحي اون ما غرنيس لاروشي وسير قاده جري وقتي او دمادي وح بدل مركب ما قوي إن لجول ولا لكن محددين حق الجنة يقولي واحد يفتخر ترى آدو بالعرب وقوة جهة رنتي معلومة سوى شغل يقول سوى جهة دلك الصومالية وعنده كرو هذا يا بس على هاي المعلومة معلومة جودة هدو حاول دلك الصومالية يقول سوى جهة خطر آدو بالعرب سببت عن ساس أولى هي هوستان كحريقة يعني محمد عبد الله فرماجو كلسوني مقابه وكو آدو تين دادخ ودورشة كوغلو سيدا سو كراني مرهن جاتسكاس أما إن أو أقبله إن لديفيد جري أما أو سفا شرعي شرعي دفاع تونو كجوجو في الصومالي أو دفاع جري أو سجا هلا تان أما كم ديرين كرو ما سمعين كرو تا لنكا دورشدن وكا قوستين وكجوجا مركا نكان سوم بوس خرحي دونا وحن بو كيف فكر دونا حد ما دونا يعني إنه أما دي تيريس كده قالوا A B C D يلاقي على إنه سمعي لكن حنادين حقيقي جريه إن آمنة هي ضلك الصومالية إن يكسو وجهين خطره هذا بلارة حتى ينسى على هين مال موجود هذا أنا وحن قبى ضلك الصومالية هدي أي صورتك كشو وحل دبان هذا للدورتي أي دارتان وحن آمنة هي 90% ترانسيشن كي سنة بتقولي أيو قدعة لكن هدي أي دعوي ده ما أنت اللي أستي أي أفرت بنك بشان أي الكوجرنا أو أنفري يعني نجاح جامبا مال ما أدو كوبان وأفرس ده حشاء تاها دي دعي ويدو وحنا مسنا إنا كوجوش نخطر أدو بلار وارجين يا إنا يندعن لكن هذا ده مسؤولية دل كان قصارا شعب الصومالي واحد سعاني إي واحد جيران وشيقنا ودل كان إنو مسؤولين قلنا هاي لكن ملكي لياش دل كان إيو دول النمد الصومالي وشعب الصومالي إنا أغادان واحد سعاني إيو دبنا ده اللو مليغي إن حقي وليه marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shacabka Soomaaliyeed u bayaaniyo in ay jirto khatar aad u ballaaran oo ku soo wajahan masiirka umadda Soomaaliyeed haddii aan umadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwaneyn ismiidaamiyasha suunka inta isku soo xiray isqarxinay waxba aan ka duwaneyn ee aan dhinac uga soo wada jeesan waxaan aaminsanahay inaan wado highway ah oo U-turnkeedu aad u fog yahay koridoorna ama santiin وزير وما سنت هاي اسماعيل واي واحد كدك تي قطر وين دلك انه كو سو سوتو ما كمل هي فافاهين كبخي لكن كدوله اهان قطر تا سو سوتو ما كتبابش تبابش ستين او
ما سوغيسان او مارتي مكينياتكي يو وخي لو باهنا ان لوغا هورتغو ما دياستن شعب الصوماليين ان يكون غرب استاغان سيد مارتي ولو وداغيسان قطرها سو سوده ادو ماسن وما سنت اسمعي طبعا ذلك مسؤوليه انا قصارا وكو قصبنا هنا نودير قرونو وانا امسنا هاي ان اي رنتي اينو دادال دونو شعبك الصوماليين هذا بس اذا ينو قرب تاجين ينو قرب استاجي دونان طبعا دول لماذا ايو مش هذا اللي جوغان وح يعني دب ادو فربدان يا لغا صومري ددك صوماليين شو دبدان وعي كراكران من أقبل يعني من أقول أنا يعني سيفوز إنه كل مية يعني إيه إنه جونا و حقوقنا وعنا هاي وأنا أدي أقوله طبعا مسؤولية أنا قصر إنه ما إيش كمان دعوانا يعني مدحونا مدحونا كل سنة مع محمد عبد الله فرماج جوانين من سيدي سبب إنه ضل كان في الصومالي ده في اليوم هدي أي نقطة إنه كتب في الصومالي وكفر سوى يعني إنه حبك هرب marka waa ninkii fikiraya ama jecelaan lahaa haduu san wadanka sii joogi karin oo sidaa istifada sharci darrada ku sii joogi karin waa nin jecelaan lahaa dalka inuu gacanta u geliyo al-shabaab waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliya in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo kacdoonka dhan ah ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ee ka socda midowga afrika iyo shacabka soomaaliyeed laakiin innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta soomaaliyeed waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waqtiga ugu dhamaaday oo dee aan dal iyo dadtoona u naxayn oo un danahooga gaarka ka shaqeeya harya habeenba hal arrin waa idin xaqiijina oo ma qabo inaad ka walwashaan madeero oo qofka la garanaya ah ra-iisul wasaarihii dalka oo b h g siiya dalka soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasadorka sii ahaa kasii shaqaynaya wax dhacaya maahan iyaguna waa garan karaan waan arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda maalmaha soo socda sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa gifaab garaynayaa warqadaha hadda lasoo saara maanta ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaasi inay ka dhasho haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda soomaaliyeed waxaan aaminsanahay jabtarkaasi waa iska soo xirmaa madeerana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneedo oon wixii uun magaranaysaa laroshi uu si yara qaadan jiray waqtiga uu dhammaaday wax badan marka ma qabo in laga walwalo laakiin waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socday kusoo wajahan dalka soomaaliya oo aan dhihi karo haddiiyaba saacada ahayn maalmo gudahood waxaa waddanka soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran sababta aan saas u leeyahay hoostan ku xariiqayaa maxamed cabdullaahi farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada u doorasho ku galo sidaasoo kalene ma lahan gataskaas ama in uu aqbalo in la defiid gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci darraa toona ku joogi waayo fila soomaali uu gifaab gareeyo uu isaga huleelo taani ma kuma dhiirin karo ma samayn karo taa dhanka doorashadan waa ka quusatay inuu ka joogaa marka ninkan suunba isku qorxi doonaa wuxuunba uu ka fikiri doonaa hadda ma doonaya inaan dhaho ama detailiskeeda galo a b c d ya laga yaaba inuu sameeyo laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka soomaaliya inay kusoo wajahiin khataro aada u ballaara haddayaan saacado ahayna maalmo gudahooda anugu waxaan qabaa dalka soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa oo aan filayeyn inaga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4-3 xisho ah taa hadday dhici weydo waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran waa rajaynayaa inayaan dhicin laakiin haddana dee mas-uuliyada dalka naga saaran shacabka soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno oo dalkan inagu mas-uuliyiina u nahay laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada soomaaliya waa shacabka soomaaliyeed inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegaya in xaqay u leeyihiin marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shacabka soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda soomaaliyeed haddii aan ummadda soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwanayn
اسمي إذا مياش السون كنت أسكسو حر أسخرحيني وحوان كدوانين إيان دنعو سوى ذا جيساني وحان مسانها إنا وضو أحاي وي أه أو يوتان كيدو آدو فوقيها كردون فما سنتين وزير وما سنت هاي اسماعيل واي واحد كدكتي قطر وين دلك اني كوسو صوتو مكمله فافاين كبحي لكن كدولت اهان قطر تا سو صوتو ما كتبا بشس تبا بشيستين او ما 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 سوغيسان او مارتي امكانيات كي يو يو وخي لو باهنا ان لوغه لوغه هرتغو ما دياستن شعب الصوماليات ان الكو غرب استاغان سيد مارتي ولو وداغيسان قطر ها سو صوتو ادو ماسن وما سنت اسمعي طبعا ذلك مسؤولية ده نجس سارة وفوق سبنا هنا نودي أرجعونه وأنا مسنا هاي إن أي هنتي إنه دلال دونه شعب الصوماليات نهضة بس إذا إنه قرب تاجي إنه قرب استاجي دونان طبعا دول لماذا إيو مش هذا اللي جوجانه وح يعني دب آدو فربنا يا لجس سومري ضد كصوماليين شو دبنا وعي كراكران من أقبل يعني من أقول أنا يعني سيفوز إنه كلهم يعني إيه النجون هو حقوقنا هو أون هاي وأنا أدير جرون طبعا مسؤولية أنا قصر إنه ما إسكم الدعوانة يعني من الحين هم بدو حليز كيسو النماذج محمد عبد الله فرماج جوانين من سيدي سبب إنه ضل كان في الصومال ده فريق هدي أي نقطة إنه كتب في الصومال وكفر سوى يعني إنه حبك هرب marka waa ninkii fikiray ama jacalaan lahaa haduu san wadanka sii joogi karin oo sidaas sifada sharci darrada ku sii joogi karin waa nin jacalaan lahaa dalka inuu gacanta u geliyo al-shabaab waxa uu ka fikiray oo waxyaabahan oo dhan u maleegayna waxa waaye oo kaliya in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda midowga Afrika iyo shacabka Soomaaliyeed laakiin innaga haddeen nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay nala gudboon inaan shacabkeena ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waqtiga ugu dhamaaday oo de aan dal iyo dadtoona u naxayn oo undan hooga gaarka ka shaqeeyay hariya habeenba hal arrin waa idin xaqiijina ma qabo inaad ka walwashaan madeero oo qofka la garanaya ah ra-iisul wasaarihii dalka oo b h t c a dalka soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ahaa kasii shaqeynaya wax dhacaya maahan iyaguna waa gara karaan waana arki doontaan hadday yaan noqonba saacadaha soo socda maalmaha soo socda sheekadaas waa iska dhamaanaysaa oo iyana waa gifaab garaynaya warqadaha hadda lasoo saaro maanta ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda soomaaliyeed waxaan aaminsanahay jabtarkaasi waa iska soo xirmaa madeerana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneed oo wixii uun ma garanaysaa laaloshi uu siira qaadan jiray waqtiga uu dhammaaday wax badan marka ma qabo in laga walwalo laakiin waxaan idin xaqiijinayaa weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socday kusoo wajahan dalka soomaaliya oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayn maalmo gudahood waxaa waddanka soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran sababta aan saas u leeyahay hoostan ku xariiqayaa maxamed cabdullaahi farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo sidaasoo kalena ma lahan gataskaas ama in uu aqbalo in la defiid gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci dafaa toona ku joogi waayo fila soomaali uu difaab gareeyo uu isaga holeelo taana ma kuma dhiirin karo ma samayn karo taa dhanka doorashadan waa ka quusatay inuu ka joogaa marka ninkan suunba isku qarxi doonaa wuxuunba uu ka fikiri doonaa hadda ma doonaya inaan dhaho ama detailskeeda galo a b c d iyo laga yaaba inuu sameeyo laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka soomaaliya inay kusoo wajahiin khataro aada u ballaara haddii aan saacado ahaynna maalmo gudahooda anugu waxaan qabaa dalka soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa oo aan filayeyn inaga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4-3 xisha ah taa hadday dhici weydo waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran waa rajaynayaa inayaan dhicin laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka soomaaliyeed waxaa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno oo dalkan inagu mas-uuliyiin aan u nahay
لكن ملكيلياش الدلكان يو دولة نمد الصومالي وشعب الصومالي إني أوغادان وحسوانية يو دبنده لو مليغين حقي وليه مركو حربا إنان هوسة كحريقو شعب الصومالي أدن أوبياني إذا يجرت خطر آدو بلارن وكسو وجهن مسيرك أمد الصوماليات هاديان أمد الصوماليات هل نعوه سوى ذا جيسن وضد كان مقرنسا وحبا أن كدو ونين اسمي ذا مياش وسوون كنت اسكسو حريس خرحيني وحبا أن كدو ونين إيه دين عوه سوى ذا جيسن وحان مسانها إنا وضو أحاي ويئة ويوتان كدو آدو فوقيا كردون أما سنتين وزير وما سنت هاي اسماعيل واي وحد كدك تي قطر وين دلك ان كو سو سوتو ما كمل هي فافاهين كبخي لكن كدولت اهان قطر تا سو سوتو ما كتبابشيسه تبابشيستين او ما ما ما, ما مسوغيسان او مارتي امكانيات كي يو يو وخي لو باهنا ان لوغه لوغه هرتغو ما ديارستين شعب الصوماليات ان يدكو غرب استاغان سيد مارتي ولا وداغيسان قطر سو سوتو ادو ماسن وما سنت اسمعي طبعا ذلك مسؤولية أنا قصارا وكو قصبنا هاي إن نودير قرونو وأنا أمسن هاي إن أي هنتي أي إنه دلالة دونو شعب الصومالي أدنى هذا بس إذا إنه قرب تاجي إنه قرب استاجي دونان طبعا دول لماذا إيو مش هذا اللي جوجان وح يعني دب دو فربنا يا لقى الصومالي ضدك الصومالي أنتوا دبنا وعي كراكران من أكبر يعني من أقول أنا يعني سيفوز إنه كل مياه يعني إنه جونا و حقوق قالنا وعنا هاي وأنا أدير قرونا طبعا مسؤولية أنا قصر إنه ما إسكما دعوانا يعني.